thank you savaros sekei fadani se san tiuwa segiri yuwee kibi su de mesu wa da so le munaasabadan uu soo qabanqaabiyey urur ka shaqeeya arrimaha horumarinta dowladnimada ka qaybqaadashada dibuudhiska dalka iyo caawinta dadka danta yar kaasi ay ku soo bandhigayeen hidah iyo dhaqanka soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada muqdisho isuimaatinkan ayaa waxaa ururka ay ku soo bandhigayeen muhiimadda hiddah iyo dhaqanka soomaaliyeed uu leeyahay dalka iyo howlaha uu qabanayo ururka waxaana kasoo qaybgalay agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra-iisal wasaaraha wasiirkii hore ee howlaha guud dhalinyaro xildhibaana hore aqoonya iyo marti sharaf kale qaar ka mid ah dhallinyarada oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay inay diyaargu yihiin ka shaqaynta horumarka dalka atuusha cali xaaji n aad i aad hot umahadsantiin dhammaantiina dadka halkan kasoo qeybgalay haflada quruxda badanlh ak maadcelidadka kasoo qeybgala mas-uuliyiinta sharafta leh oonasoo sharfay halkaa noogu imaaday macelimarkadambewadeliwiilaa walaalayga sida quruxda badan uqabanqaabiyymhmleinmahadnaqay dhamaan dalinyarta mideynta koonfur galbeed soomaaliya meelwalbayragamalahaa hamiinfayl wli eedeedanka faraxsana

ee soomaali gaar ahaan deegaanki isinaku jeedan ama isin matalaagaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra-iisal wasaaraha ahna agaasimaha barnaamijka isxilqaan maryan aadan amiin ayaa ku bogaadisay dhalinyaradu howlaha ay u hayaan dalka wn idinku bogaadinayaa hadduu ilaahay ururkiinna idii adkeeyo inaad sii tallaabsataan ku wareegtaan gobollada maamul goboleedyada dalka dhallinyarada ficiinna ee saaxiibadiinnaah ku qalqaalisiin inay aasaastaan ururadanoo kale isu yimaadaan hidiyo dhaqan isku casumaan cambuulo iyo bun isku darsadaan qarahooda dhuuqaan mooskoodawasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud injineer saalax sheekh cusmaan ayaa kula dardaarmay dhallinyaradu inay horumariyaan dalka ayna isku duubnaadaan maanta may ka faraxay dhalinyaro iyo shilayntu is abaabuli nin weeri na dhehan keliya nin la hadal taas may tusiyaase in dhaqanka iyo taarikhda inay nooshahay weli haiyaa dhallinyaradana inay a yihiin dhalinyaro wax fahmay u diyaar ah wadankooda inay difaacaan ayna ka shaqeeyaan nabadda taasna waa ku maxsantamaab ummad walba nolosheeda waxay ku xiran tahay inay noolayso dhaqankeeda taarikhdeeda muuse cusmaan abtow telefishinka qaranka soomaaliyeed muqdisho